warsaxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa u dhignaa sidan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir guddoomiyay kulan ku saabsanaa xoojinta amniga, is-xogwaraysi iyo wada shaqaynta laamaha kala duwan ee amniga, maamulka degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo ka qarsoomay hoorka shirarkii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka ku wehelinayay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland, Saleebeen Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, Cabdullaahi Xuseen Maxamed iyo saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliland uu hoggaaminayo taliyaha ciidamada booliska sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Sidoo kale shirkaasi waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddida fulinta iyo guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd adkeynta nabadgelyada, taasoo ka mid ah waxa markasta ay u xil saaran yihiin laamaha ammaanka ee kala duwan, iyadoo hadh iyo habeenba heegan loo yahay ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin ayaa furay hay-adaha amniga inay tallaabo ka qaadaan cid kastoo isku dayda inay waxyeelayso amba ay khalkhal geliso xasiloonida iyo nabadgelyada ay Soomaaliland ku naaloonayso, taasoo ah mid aan ku iman ciyaar. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi cid kastoo isku dayda amniga inay wax u dhinto iyadoo ku soo dhuumanaysa mudaharaad sharci darraa, tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda waxa qaadaysa ciddii soo abaabushay. Shacabka waxaa loogu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, kana fogaadaan cid kastoo dhibaato wada lagu waxyeelaynayo nabadgelyada iyo qarannimada Soomaaliland. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SM News. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa telesom.